iyadoo xaalada abaareed ee ka jirta gebi ahaanba gobolka sanaag gaar ahaan degmada garadag ee galbeedka gobolka sanaag ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xogeysanaysa dadka xoolo dhaqatada ah ayaa dhammaantoodba ay ka fara baxeen xoolihii ay lahaayeen halka ay isugu soo urureen meelaha ugu dhow cid ay miciinsadaan ama ay ka heli karaan biyo ay ku maareeyaan noloshooda telefishinka caalamiga star t v oo u dhabagelaya xaalada abaareed ay ku sugan yihiin deegaano badan oo hoostaga degmada garadag sida fadhigaab sin caro faraguul iyo dhuldaaqsimeed badan oo ka mid a degmada garadag oo ay sixun u haleeshay abaartan kululi ayaa dadyowga deegaanadaasi waxay aada uga cawdeen biyola-aan si culus usoo foo saartay waxaana hadaladoodii kamid ahaaaiidmxnxsi kastaba ha aatee abaartan saddex jirsatay ee ku aabsatay gobolada bariga somalilan ayaa waxaay ku tilmaameen dadka waayeelka ahi mid aan horey uga dhicin gayiga somalilan wa maxamed adan telefishanka caalamiga star tv garadag